السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعانا واناكسن خيارتنا داوان سيد الهانتين با حالكم واتلفشة كمدا حبنان بولوشة تي في واتكاد اعتام برتان انترنت كلنا يوتوب كا يشاشة تلفشن كو قوذهان اتكاد اعان كرتان سومالي لان واركن هبين نمي بولوشة تي في نا وحيد لسع سيندون تاني وانا سركين جعفر حاج بشير قد بداد هبين كان عاواد واركا كداوان دون تانا وحا كميدا مروضة كوبات مدحوينة سومالي لامروة من وريس ايا لغو سوردوية مغالة بورة مي حارنطو قبل كا اوضل سلطان كبيل حد دقه ديغان كعمودة قبل كان اوضل ايا راليقلين كبحيي هادلاك سوييرا ييدد كدق ديغان كاسي قدق ديغان كعمود ايا كوباقاي اني دحدحاني دونان خلاف كتاقن بيرها سي عمود انتا سي داوضا واقار كميدو قدبادا وركي نوغو دور كرون لايو قدبادا سي قدبكا لايات كودي هندون تانو سو ساعة سو سعدي برس مركو راقدر دي قبل شدا ogaysiis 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 dhamaanba waxa loo ogaysiinaya macaamiisha bulsho TV boora ma gaar ahaan baahda isticmaasha rasiifarada ee lagu lahaa baaqi rasiifarada ah in lagu sameeyo qiimo dhimis ballaaran sanadka cusub awgeed hadaba macaamiisha lagu lahaa baaqiyo rasiifarada ah iska soo diiwaan gashaan xarunta dhexe ee bulsho TV boora ma waa taaleetayo waal xarameen al xarameen farsamada aqoonta iyo dadku waxay isdheeyeen qaabka loo agaasimo shaqada iyo afkarashada al xarameen xamid laha al xarameen aqalada balqaabkii quruxdaba isdhaafay muuqaya aragtida ashqaraarka kugu dilay hadii uu albaabkii iridooda qurux leeyin macid baa is oran lahayd orod kaalay soo eeg maya maya la la al xarameen الحنك وريغا يا الحنك الرسميغا يا الحرمين الحرمين لحامد لها الحرمين أقل هذا مقال هذا يردو هذا اللوبوغي اي البابد هذا نقومده يراهدان انت ابو كسودغي برطلقو أبو ري لغو إبيون برو الحرمين لحامد لها عصرغا يا الحرمين بنتبت لغا الباب كان تعلالي الباب كلف تركيسان تعلالي هاي وان مدبت لغا كيري war dibada ma dibada laga keenay yaa in arkay halkan waxa ku qoran waa maxay dibadi wax ka hadlays dalka Soomaali Soomaaliga ugu yar adag ee aan yar al wariyahay ee wariyahay ee albaabkani dalka lagu sameeyay tayana waa xarameen al xarameen halka meen ku qornay al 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 xarameen al xarameen ha walaal halkay ku taala oo meel magaalada joogay warnaar hadan ku geeriyo warbaa kale kana warbaa hanu dadkan meel kale gelinaya ya ki aa wakii halay sameeyo hadda halay sameeyada hadda lagu sameeyo hadda bixi albaabkaagii oo kale halay sameeyo waxa loo sameeyaa noocii aad u sameeyaa aniga hamugani hadii uu albaabkii afafkaagu kala jabay adigoo is wada reerin halo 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 kaalay uun dhaha al xarameen iyaga sameeyniya war maxaa ku dhacay waa meel waa saddex habeen waa soo jeeday ki albaab hada cilladay sano damiyana la qoon al xarameen tii wala qana al xarameen ma albaabka oo baabuur baa wataynaa albaabku miyaa qaadi karaya war telefoonay leedahay oo waa lala hadlay war soo baa al xarameen waa si degdeg ah igu kaalay yaa bal baa keen laga qadamo tooni halka uu leeyu sameeyo walaa ugu sameeynaa ha halkaan oo kaar kaaso halkaan ugu soo dir ka kalaan hooyo wixii albaab ka jiban yahay jaarkiina nagala soo xiyeysaa haadir halkaan lacag ay ugu soo dir oo halka lambar ka marka soo garaaco waa sidii inankii garaaco kale ha haadir ha la xamilaha al xarameen la xamilaha asriga ugu ima aday kufan iyo degdeg siimo kan ku timaamay al xarameen wuxuu ku yaala kasiijeedka hotel captown ee xaga konfureed hadaba wixii faafahina kala xidid shaashada telefishinka
Bisharo, waxa looga bishaareynayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Buurama iyo nawaaxigeeda in ay diyaar kuugu yihiin Ethiopian Pharmacy and Clinic, dhakhaatiir Ethiopian ah oo kaaga timid magaalada Herer. Dhakhaatiirtani waxa ay daaweyn doonaan xanuunada dumarka, maqaarka, caruurta iyo dhammaanba xanuunada guud. Ethiopian Pharmacy and Clinic waxa uu ku hayaa daawooyin tayo leh oo ka kooban Ethiopian iyo Yurubiyaan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa daawooyinka herbalka ah ama dabiiciga ah. Sidoo kale hamoogan waxa Ethiopian Pharmacy and Clinic ku diyaariyay lab iyo shaybaar casriya. Aan ku tilmaamay Ethiopian Pharmacy and Clinic waxa uu ku yaalaa dhigtii hore ee magaalada Buurama ama agagaarka fooqa Harun Dheere. Wixii intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada kala ah eber 63456 ama telefoonka ah eber 63478 hadaba bulshooy balanteen waa inaan hore ugaano Ethiopian Pharmacy and Clinic. Dhammaanba waxaa la wargelinayaa guud ahaan ganacsatada reer Soomaaliland in dhowaan lagu qaban doono magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal bandhigga carwo ganacsiyeedka Buurama Business Fair. Waana markii labaad ee lagu qabto carwo ganacsiyeedkani magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsato iyo ganacsade, haddii aad cindiga iyo maanka aad ku haysay in aad bulshadaada u soo bandhigto adeegyada kala duwan ee ganacsigaaga iyo doorka aad kaga jirto horumarka ganacsi ee ka socda madaqadani aynu ku noolnahay, ka faa'iideysa fursadani dahabiga oo kasbo qancina macaamiishaada. Waxaana ay carwo ganacsiyeedkan ay ka furmi doontaa horaanta bisha labaad ee sanadka 2016 magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsadayaal, ka soo qaybgalkiinnu waa muhiim. Haddaba carwo ganacsiyeedkani aan kuu tilmaamay waxa uu ka furmayaa hotel hal door ee ku yaalla magaalada Buurama. Wixii faahfaahina intaa dheerada, fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaqada kaaga muuqda. Ballantan waa carwo ganacsiyeedka Buurama Business Fair. Jeceshahay inay dhagahaaga maqlaan war aad ku faraxdo, aniga ayaa ku haya waraan inaba caadi ahayn. Somtel hadal oo hel waa abaalmarinaha ay shirkadda Somtel lagu talagashay inay kaga farxiso macaamiisheeda 30 maalmood iyo weliba 30 abaalmarinood. Maalin kasta waa abaalmarin joogtaa. Haddaba ma jeceshahay inaad ku guulaysatid abaalmarinahaas? Ku guulayso maalin kasta abaalmarin ah 1 milyan oo shilinka Soomaaliland. Ku guulayso wiil kasta hadiyada qaali oo shirkadda Somtel ay kugu talagashay oo ay ka mid yihiin 4G MiFi iyo 4G Flash. Ku guulaysto bil kasta abaalmarinta ugu qaalisan ee shirkadda Somtel ay ugu talagashay inay kaga farxiso macaamiisheeda. Ku guulayso abaalmarintii ugu qaalisanayd ee bishaasi oo ah baabuurta nooca Luxury Classka oo shirkadda Somtel kuu diyaarisay. Haddaba si aad kaga qayb gashid abaalmarinahaasi kala duwan ee shirkadda Somtel ugu talagashay inay kaga farxiso macaamiisheeda, waa inaad sidataa simikaarka Somtel. Mar labaadkana waa inaad lahaataa adeega casriga ah ee dahab. Maalin kastana waa inaad ku shubataa 25 senti iyo wax ka badan. In ka badan $40,000 oo abaalmarinaha ee shirkadda Somtel kuu diyaarisay, talo iyo iska leh. Idinka ayaa iska leh. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal iyo qodobadii warkeenii oo fidsan. Murwada koobaad ee Soomaaliland, Murwa Aamina Waris, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhaweyntaasi waxay nooga qayb galay isla markaana inoo eegaya faahfaahinta qodobkaasi wariyaheena Cabdullaahi Daahir Waciis. Marwada koobaad ee Soomaaliland, Marwa Aamina Waris, ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaaladani Buurama, isla markaana soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey duleedka magaalada Buurama. Socdaalka ayaa waxaa ku weheelinayay la taliyaha madaxweynaha qaybta haweenka Soomaaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Ujeeddada socdaalka Marwada ayaa waxa uu ahaa u kurgalka xaaladda caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka.
waxayna ugu horreyntii soo kormeertay gudahan baxnaanooyinka ku yaala gudaha magaalada Borama. Dhanka kale, waxayna isbitaalka weyn ee magaalada Borama maamulkiisa guddoonsiisay daawooyin tiro badan oo ugu tala gashay hooyada iyo dhallaanka iyo sidii loogu daryeeli lahaa. Marwada iyo mas'uuliyiinta isbitaalka oo ka hadlaya ayaa wax yiraahdeen. Runtii hay'ad aad iyo aad nolosha shaqaysa ah oo Cadnaan oo nagala joogo, hay'addaasi waa hay'ad aaniga igu kaalmaysa inaan fidiyo erayada ku saabsan umul raaca iyo caruurta neerere dhalata ilaa ay shir gaadhayaan sidii aynu uga ilaalin lahayn dhimashada. Ilaahay baa dhimashada haya, laakiin intii itaalkeenna ah aynu ka ilaalin lahayn hooyada uur kale iyo markay umulayso iyo ilmaheeda inay caafimaad ku barbaaraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intaas baan sheegay. Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa oon ku farxay oon arkay MCHK aad nu soo marray iyo cusbitaalka Borama nimanba shaqaalaha ka shaqaynaya. Runtii heerka ay joogaan nadaafadda umulihii siday u qurux badan yihiin, dumarka la daweynaya siday u qurux badan yihiin, siday u caafimaad qabaan, hambaryaan idin leeyahay yaryarka jaamacadaha dhigta ee iyaguna halkan ka shaqaynaya, caafimaadka dadka ka shaqeeya hadday umulisooyinka yihiin iyo hadday nurseska yihiin iyo hadday dhakhaatiirtaba yihiin, hambal iyo shaqo fiican baa haysaan, qarankiinniibaa u haysaan, dadkiinniibaa u haysaan. Waynu dadaalaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Waa gobolkii saddexaadaan iminka soo maray oon erayadan oo kale ka idhi si aynu uga wada shaqayno haddaynu bulshada nahay, xataa saxaafadda, inaad nagala shaqaysaan wacyigelinta aynu dumarkeenna iyo caruurteenna ku badbaadinayno. Alaabtan aanu iska kaashanay annaga iyo WFBA ama khayriga madaxweynaha dhimirkana waxaan u baahnayn xoga rehabilitation kiisa in wax laga qabto. Sida kale waxa weeyaan kulli waxa rajaynaya hay'adda UNFPA ee mataqaan aad imkana dawada ay mataqaadeen inay naga soo qaadeen kulli mashruucisi mugi baan rajaynaya hadda in wasaaraddu ay saxday. Waxaan joognaa magaalada madaxda Borama isbitaalka guud ee Borama, waxaan magaaladan ay ku soo dhawoow anigu kulli alaabta loo wadiyo beerlaba wasaaradda caafimaadka iyo dhanka kale. Iyaguna waxaa madashani ka hadlay maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa waxay yidhaahdeen: aad iyo aad baanu imaatinka marwada ugu faraxsanahay sababtoo ah mashaariic maalmo dhoweyd ay loo dhagax dhigtay oo loo dhammaaday baa jira. Tii dadka danyarta ah lagu kaalmeynayey waxaan soo dhoweynaynaa iyadoo ay khaas u ahayd runtii. Haddana kulli waan ku darsan doonaa maadaama ay noo timid marwadii iyo waftigeeda ballaaran ay wadato in aan mashaariic qaar dhammaan u isleenahay inay si dhaqso ah noogu furtaan. Aan rajaynayno inay noo dhagax dhigto iyo inay noo furto kulli mashaariic dhowra. Runtii mashruucani waa mashruuc loo baahan yahay hooyadu muraaca hooyada maxamaar markay dhalayso hooyada la badbaadiyo, hooyada iyo ilmahaba kangarayo la badbaadiyo la ilaaliyo ayuu ku saabsanyahay mashruucani. Intaasi kadib waxay marwadu u koorgashay dhagaxdhiga iyo xadhigga jirka wadooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Borama, isla markaana ahaa kuwa in muddo aba laga shaqeynayay. Iyadoo howlgalkani ku jirta, marwadu ayaa waxay tiri: isku soo wada duubo ma aha markii ugu horreysay ee Marwo Aamina Wariis ay mashaariic noocan oo kale ka fuliso gudaha magaalada Borama. Wa Cabdillaahi Daahir Waciis, Bulsha TV, magaalada Borama. Suldaanka beelaha dega deegaanka Camuud ee gobolkan Awdal ayaa raaligelin ka bixiyay hadal ka soo yeeray dhowaan dadka dega deegaankaasi. Sidoo faahfaahinta qodobka noogu eegaya wariyeena Shacayb Maxamed Kaahin. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyba hadal ay ka soo yeerayeen deegaanka ay ku taalla jaamacadda Camuud, isla markaana la isku haystay beeraha ku yaalla jaamacadda Camuud, ayaa waxaa maanta ka hadlay suldaanka guud ee beelaha dega deegaanka Camuud, waxaana uu raaligelin ka siiyey hadalladaas. Maamulka jaamacadda Camuud waxaana uu sheegay inaynan jiri doonin hadal dambe oo ka soo noqda madashaasi. Suldaanka guud oo raalligelin bixinaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan tirsanayaa maanta wax kasta oo ummadda reer Soomaaliland ay dhibsato inaanu ka soo bixin ama reer Awdal
وحن رجينا يا إن أنا يدعين ما أنت إنتي كتم بيسا إلى النور أو ميدي إسكج الجوابة هدي أي دعاه حكم بويا له أنا قصق كروع سن عتكست أو كوك عضة تاسي وامي ذا وحن دي شيء رجع وحا كوك عيبان وشيء جيا وحن كره اللي قلنا يا ضدك قوان صدي الرنتاسي قبل خا أوضل كتر سن دلك يدي بيت ميت كي دونان هجوجا يعني وكره اللي قلنا يا وحن كره اللي قلنا يا عدي الرنكاسي قصة عطي أو بروفيسيركا بروفيسير سليمان أها وحي إساقو واحد دب أها ودب سادة أو لو جيستو وانكر رالي قلنا يا وانكر رالي قلنا يا وذي جيسا محمد هاير أيان كر رالي قلنا يا وانكر رالي قلنا يا باش أوردن waxa ka raali gelinaya xeer awdo haddii jaamacadda xanuun ay ha ereyadaasi ay dhibayaan waxa ka raali gelinaya reer Soomaaliland haddii ereyadaasi ay xanuuninayaan oo dhan waxa ka raali gelinaya waxaan u sheegayaa ilaahay haddii uu yiraahdo inaanay dhicin maanta dabade aan doonayaa inaan halkan ka bayaamiyo ama aan ka hadlo maanta arin bariyahan oo dhan ba haysatay saxaafadda taas oo aan doonayo in haddana ay si kale oo sidii hore ka duwan ay u gasho media waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ama aan ugu gudbinayaa qof kasta oo ka damqaday إن أو إن عبد الرحمن شد حدنا ضو أما أيام كل حدنا ضو جيل في بورما فشيء يا جودهام بارنتن ومدل شيء نيسوس أتي إن عن مانتا أنا جي سلطان أنا استبتي كوات قادني إن سكوبان أنا عبد الرحمن أسوع ريني حرية دي سي وأنا مهد علينا يا قف كستا oo ka damqaday arintaas sidoo kale waxaan ka hadlayaa hadalladii ama warbaahintii bariyahan socotay cid kasta oo ay ka soo baxday hadal qaldan oo dhaawac ku ah cid kale shucayb maxamed kan shucaabiga telefishanka madaxa banaane bulsha tv magaalada boorama gudiga deegaanka Camuuj ayaa ku baaqay inay dhexdhexaadin doonaan khilaafka ka taagan beeraha deegaanka Camuuj sida faafaynta qodobkan marka la noogu eegayo wariyaha Shacayb Maxamed Kaahin gudida beesha Camuuj oo maanta shir jiraayid qabtay ayaa waxa ay raali gelin ka bixinayeen hadallo dhawaan ka soo yeeray qaar ka mid ah beesha deegaankaasi degta oo sheeganayay deegaan ka mid ah jaamacadda Camuuj deegaanka ay ku taalo hadaba gudidan oo raali gelinta ka bixinaya ayaa waxa I'm going to go to the next one.
شعيب محمد كان شعيب جاي تلفيش كم هذا حبنا أنا بولش تيفي ما قال ذا بورا ما قدوميها قد جد بقل كيلان انت حنتي ذا قرن كي قلها وكيل ذا الصومالي لان يا هاي هذا الدولة دكو إذا يهين يتبين شرعي قندراس يدا حليوان محمد علي حرسي أوباما قدوميا قدو هوسات كيلا لنتان تذا قران كايا كدو وچي إن بذيبا وسارة ده الدلكو أي تبين حركو يالا قد ده قندراس ده قران كا حليوان كايا سدن كشيغي مرو كهدل يكونان لغا عرسين يه حركا قبيا قرال كي قد ده قندراس ده قران كا وحانو يري إيسي سزحكم أوضو وحكم بدل هدالي سنس وإن هيدا قندراس وحنا نوجهها إن سفر عن دينهم أو تشيهم يبدو الناس تشيني أنا والله حفظ شعارا من شعارا بين وحكر وفعل إنسان وحنا على نهاية قاطع طول ما تفهم الدور ما تروح تدري قاطع تفهم الدور يبرم ويسنى هي المكروه على الشيء على مسكسي وعلى عسي دي بخلقنا يوم تستحلو برافع لأن بالتسوق السنة يتكون دور المهرب استشهد بوسع سكر أو بقول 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 وهي أن تنزل سعر إنسان لا تنتهي البركة سعر إذا بوسعر سكر هن بوسعر إيه وحنا حسابنا ما بالتسنت سكر أما جاهز أما استشهد أما بدور أي مرتع بقول بدرس حكا سوتش بقول كيف مشت بقول وش لأن أنا بقول بعرس بعرس على كل حد بقول عدة برس على هذا برس ويرجع من درس السكر وفرر وصومني عدو ولسلطة ومعها نبدو تبكبني لعنة الضغن أي كنت بجلتي وسعر استوحوا بالمكان لأنهم بقوين المدينة وحد يبسر يستو ماما نستوى وسعر قدراس نانت بسلطة وحقوري عمي ماما لنا حركة سوطة شكارة هاي شكارة ماما نسا oo degmad ka soo jeeda gobolka Gabeley ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland iyo golayaasha sharci dejinta inay ansixiyaan gobolnimada Gabeley sidoo faahfaahinta qodobkani noogu eegayo wariyeena ayaan le madax dhaqmeedka gobolka Gabeley ayaa xukuumadda ugu baaqay in la ansixiyo gobolnimada Gabeley taasoo ay sheegeen inay buuxiyeen shuruudaha gobolnimo waxana hadaladoodii kamid ahaa horumarinta gobolka sanad walba waa laga hadlaa weli lama sameeyay guddi horumarineed oo la garanayo wax mara oo ka soo baxayna uu yiri gobolka iyagana gobolnimadiisu ma jirto maanta waxa kaliya lagu saayida bada saabka iyo bada saab ku xigeenka taliyaha qaybta iyo taliye ku xigeenka inta aan ba saayida lagu keenay wasaaradaha ka dhisan gobolka isoo duwayaal ba ka jooga waxa maqan adeegyadii
laga qaban lahaa beeraha oo noqday saxare oo biyihi dhaafayaan oo aan lahayn biyo qabatiin oo aan lahayn horumarintii beeraha ee lagu qaban jiray biyaha wasaaradda deegaanka deegaankii gobolka aafa ku dhacday deegaan waxay isugu yimid xulaysatadii gobollada kale oo dhan laga soo eriyey waxaanu leenahay horumarin laga sheego gobolka afka laga sheego oo leena gobolkii waa horumarintiisii laga hadlayaa waxba loo qaban mayso laakiin waa intu dhabal la arkaa adeegii dowladda weynna ma hayno tu gobolla ma hayno degmadayadii baanu nahay afartaa qof baa lagu saayidaa wixii aanu qabsan karaanu qabsanaynaa laakiin magaca meesha laga saaro haddii aan loo dhammaystirayn wixii u lahaa iska bilaabo xukuumadda baarlamaanka waxaan uga baahnahay in xaqiiqa toos loo eego oo gobolnimadaasi sanadka sixteenka ay kaarsan tahay dhoqmo garsiy bilihii soo horreeya in golaha baarlamaanka loo dhigo oo bulshadu ay xaqiiqa eegto jaado waan gobol ku weeyaan annagaasoo saxray maxaad maa lahay sana loo jidanaya haddii kale waxaa lehna madaxweyne waad mahadsan tahay madaxweyne horena siiyu mahadsan yahay adiguna hadda marsikari weyday waxba ku caamin ku caamin oo mahadsan tahay runta ilaahay la sheego weyaan waxaan leenahay war dowladdii hore dhacayaal baan ula jirtay lixda gobol iyo iyadii unbaanu weyneeyey meesha gobol aan ku haynaa runii runtii ma jiro waxaan leenahay ama gobolkaa lasoo raaciya agabkiisii iyo wixiisii iyo aqoonsigiisii haddii kale gobol ilaa imika ictiraaf u baahan korohayntiisa wallaahi dhibaato xoog leh ayaa naga haysta culays badanna runtii uu ku hayaa degmada waxaan leenahay war wixii gobolka uu lahaa ee xaq uu u lahaa ama eeyo ballankii ay dowladdu qaaday sideedii ha noogu fuliso haddii kale iyadaydii ha nagu celiso gebi gobol degmada waan ka tagnay gooyomaanlaan gaaray yaay qoon waxaaa haddii aan isku tashano oo gobolnimada degmadnimadeeda imaansano oo aan waxaan ka maqan doono ayaan la xaajiyay bulsho tv mudaharaad rabshado wataa oo sababay dhimashada hal qof oo ay toogteen booliska ciidanka ayaa ka dhacay gudaha magaalada Berbera sidoo faahfaahinta qodobka noogu eegayo wariyaheena Maxamed Cali Nuux. Mudaharaad ballaaran ayaa habeenkii xalay ahaa ilaa saaka ka socday magaalada Berbera kadib markii ay ciidanka booliisku nin rayida toogasho ku dileen. Mudaharaadkan ayaa ahaa mid ka bilaabmay nin rayida ay ciidamada booliisku si arxantara ugu toogteen magaalada Berbera. Dhacdadan foosha xun leh ayaa ka dhacday xaafadda loo yaqaano Fiilan ee ka tirsan magaalada Berbera. Dhalinyaro ka tirsan xaafaddaasi ee ka dhacday dhacdadaasi foosha xun leh ayaa ka waramaya sida ay wax u dhaceen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xalay toole ayaa xaajid askar ayaa timi xaafadda kabacdi inaan kan marxuunka ee dhintay ayaa uu la hadlay wuxuu ku yidhi maxaad doonaysaan deetana inankii way safdhaafeen laba askariba inankii si qori dabadii loo dhacayn ilkaha ayay ka daadiyeen isagoo dhulka yaalla oo waxaan kuri meel walba lagu dhuftay ayaa si bilaa naxariisa loogu dhuftay xabad deetana si uu marxuunkaasi naga dhintay dowladda siilaanyo
ومد شعبك وقارسنا إسا أسكرتن قوير تدك إسخلين إسان واحد نعبارنا واحد نقص ورشيدنا تنوى تي لقد قالمي 1991 لقد قالمي 1998 هدي سيلاي ودولة دي سنوحكا قبون ويا ما شعبك سان حريت الرغال لقدين ويا نوى اللي بقرقي سايو طونانا يا waxa maano talka ka jiray ana ma jiro waan dhalinayna dawladan si waxa halka kamid ah dadkii ku dhashay xaafadaan fiila ay ma qadibtaas ka taagan si yani waxa ku garaacsaday oo saas uu dadka loo rasaaseeyo ila markuu maayirka ka haa xasagarweyne en tan ma aha kulli horta mid imiga nagu cusumaa laakiin dibtii oo si farabadatay oo maalmo maalmo ka dambaysay guriga isugu soo galayo oo dadkii leeyahay yani hadalada afku ka soo baxay dadka xasaasinaya oromaatiin marka yani deew taas waxa ka dhigantay umida dhalan Soomaaliland yani marka nin gurinta loogu galo lagu rasaaseeyo shaqo uu haysto waliba dowladda Soomaaliland ha gobolka Birmingham dhalan askarta sharci darada dadka ula dhacay sadex rasaasta bila sababta dad dhulkoodii degan oo sharci la siiyay oo sharci haysta ayaa inta loo hor yimaado bila sabab qori loo dhacaya taas waa nambareen maxamed cali ruux telefishanka madaxa banaane bulsha tv magaalada berbera walida wadayaal barta nagala socotaan waa telefishanka madaxa banaane bulsha tv waxaan barta kaga jirnaa warkii ra'iisul wasaaraha iraq xaydar al-abadi ayaa booqasho ku tagay magaalada ramadi oo isniintii la wareegeen ciidamada dawladda iraq xaydar al-abadi ayaa la sheegay in diyaaradda uu saarnaa oo ahayd nooca helicopterta ay rasaas ku fureen kooxda daacish oo weli ku sugan nawaaxiga magaalada ramadi balse ra'iisul wasaaraha ayaa ka badbaaday weerarkaasi al-abadi oo saxaafadda iyo ciidamada dawladda kula hadlay gudaha magaalada ramadi ayaa sheegay in guusha ay ka gaareen daacishana dhaahda ay tahay mid aan halkaas ku ekaan doonin balse ay doonayaan in gabi ahaanba dalka oo dhan laga tirtiro. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dalka Afrikada Dhexe waxaa ka dhacaysa doorashada aqalka madaxtinimada iyo ta baarlamaanka labadaba. Waxaa lagu wadaa in doorashadani ay soo afjarto dagaaladii dalkaasi ka socday labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa doorashadani ku tartamaya 30 murashax oo xilka madaxweynenimada doonaya. Dalka Afrikada Dhexe waxaa muddo ka socday dagaaladiima ku salaysan. Ilaa iyo 1 milyan oo qof ayaa dagaaladaasi ku barakacay, boqolaalkalna waa ay ku dhinteen. Dawadayaasheeda qiimaha ay qadarinta mudan la halkaa waxay noogu dhamaaday war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaaray warkan habeenimo ee Bulsha TV-na waxaad la socodsiinaysay anigoo ah Nasrakiin Jaafar Haaji Bashiir. Haddii Allaah wada leh idmo intaan dib ugu kulmi doono warkeena warka xiga waxaan idinku dhaafayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.